Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdullah. Halkan waa kanaalka dunida. Maanta muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay sababta ugu badan ee shirkadaha hoos u dhac u keenta. Kulligeen waxaanu jecelnahay inaan noqono dad taajiriin ah. Waxaynu doonaynaa inaan guulaysano. Waxaanu rabnaa inaan helno mashaariic heerka aan joogno inaga qaada oo heer kale ka sareeya ina gaarsiiya. Haddii aad doonayso in mashruucaaga gaarka ah oo aad furato maalin maalmaha ka mid ah, daawo muuqaalkan. Haddii kalena faa'iido kuma laha. Wax ila habboon inaan waqtigaaga iska lumin. Maanta waxaan ka hadlaynaa buug kaa garab siinaya inaad si wanaagsan u bilowdo mashruucidaada. Qaladaadka soo noqnoqda aad uga fogaan karto. Buuggan aan maanta idiin soo gudbin doono waxaa la yiraahdaa Zero to One. Waxaa qoray Peter Thiel oo horey PayPal u aasaasay, maalgashina ku sameeyey Facebook, saami badanna ku leh. Waxa uu khabiir ku yahay habka mashaariicda loo sameeyo. Buuggan waxaa qoray 2014 Goodreads. Waxa uu ka helay 4.2%. Fikradda ugu muhiimsan ee buuggu xambaarsan yahay way sahlan tahay. Waa cidnaha ku dayan. Ha ku dayan mashruuc aad u aragto inuu kaa guulaystay oo cid kale ay iska leedahay. Waxa uu leeyahay fikirkaada cusub bilowdo. Markaas ayaad meel eber intaad wax ka bilowdo waxaad dhistaa qiimo ka sareeya meeshii ka ahayd eber oo aad u bedesho hal. Halka aad marka kale dadka ku dayato ay xaaladdu tahay 1 jugjug meeshaada joog oo ficil hore loo sameeyey aad ku soo celilisay. Dalkeena markaad aragto qof baa dukaan furanaya, maalmo ayuu kala soconayaa oo waxaad la arkaysaa inuu guulaystay. 10 kale ayaa isla markiiba laga furanayaa agtiisa oo isla badeecadii taalo. Arrintaas oo ka dhigaysa in dukaamadii ay isnuxur dilaan, qofkii hal abuurka lahaana uu hore u socon waayey. Haddii aan buuggan u soo noqono, qoraaga Peter Thiel cutubka 1 waxa uu kaga hadlayaa dalka Mareykanka. Wuxuu isbarbardhigayaa ku sameynta fikradda globalization iyo fikradda tiknoolajiyadda. Wuxuuna tilmaamayaa in Mareykanku uu 90meeyadii u jeestay dhanka tiknoolajiyadda. Xilligaas dowladaha dunida waxay ku mashquulsanaayeen inay mashaariicda ku guulaystaan ee dowladaha kale ay la mid noqdaan, halka Mareykanka wax cusub laga xurinayay. Arrintaas ay dhalisay in tiknoolajiyadda dunida uu hogaamiyo, wax soo saarkeedina uu qabsado. Haddaba faa'iidada laga dhaxlo inaad meel eber wax ka bilowdo oo aad hal tagto, ama sidii kaleeto hal inaad wax ka bilowdo aad tagto jugjug oo meeshaada fadhi. Monopoly-ga waxa uu noqonayaa xaqaaga dabiiciga ah maadaama aad adigu shaygu soo hindistay oo aad soo curisay. Markaad soo bandhigto, waxayna dadka kale soo bandhigayaan waxa aad guranaysid miraha dadaalkaaga. Shirkadda Apple waxaa ka dhigay inay shirkadaha dunida ugu qiimaha badato iyadoo oo mobil smartphone aan la aqoon ayay dunida ku soo kordhisay taleefoonka iPhone. Arrintaas oo sumcadda kor u qaaday kana dhigtay shirkadda ugu qiimaha badan dunida. Adigaana helay faa'iidada ugu badan ee laga heli karo halkaas. Horumarinta mashaariicda aad bilowday. Fikradda kale ee buuggan xambaarsan yahay waa sidee mashaariicda socdo loo horumariyaa oo looga dhigaa kuwa guulaysta. Markaad aragto in mashruucaagii aanu gaaraynin horumarkii loo baahnaa, joogso oo tallaabo dib u laabo. Raadi sidii aad dadku ku cusboonaysiin lahayd oo aad dadku uga dhigi lahayd mid mirdhal ah. Buuggan waxaa ku qoran tusaalooyin badan, shirkado badan oo wax soo saar leh, hal abuur la yimid oo meel wanaagsan ka gaaray. Kuwa kale oo dib u habeyn lagu sameeyey mashaariicdooda hore oo markii dambe ku guulaystay. Fikradda asaasiga ah wuxuu xambaarsan yahay waa hal abuur yeelo oo cidnaha ku dayan.
marka aad doonayso inaad meel sare gaarto. Magacaygu waa Cabdullah. Okay, halkan waa Kanaalka Dunida.